وته داود يا صاحبيال ما انتو تاريخ دو تهيشن يلا باتنك إبريل ما لنتونا يتا ما لن جمعة سنة كنو يهاي يلا بدو كن يافر يوتوبانك وحنو جوغنا قرونك قيبتي سدن بي ان مسجد كابو بكر ويسوغو باكن لاتك ها هادي شيء ما انتو لو بدلي سيدا ارك دون تامبا قرون لغد ديگي مركا يغو لغو عيار دونو كوبة دو كوليغا اما باسكت بول بوقفو سيدو يقانو وبرنامج انتجاهي سوادي اد اسر ري رنتينا دد بدن اي كي غيب غاتين هادي مامول كمساد كان نقول الله يعني ددوينا سوماليات اي يغو مركا كسو دو كدبا هيا شيء وبرنامج اما طلاب هورلوق هادي او كدو يشمودن او يدو مركا يتاي ان دلن يردا اما يوت كمركا لغو سو دو اما لغو سو حرو مسجد كابو بكر الصديق او يدو رنتي اطلابو قد يشمدن او هر لو قادي مركا لنا انكو العلنينو هدو ما مركا يا يهرتاغن حفلة دي فرطان كايا مانتا دعضي قرومة دي يو باسكت بول كايا هدلا سوري او رنكا دار كيسان هيا شه وحاو دي يميد اما قروم كي مانتا سوو دا عميري برنتي يو اما فرطان كان كسو قيب قلي دو دوين فربضان او سم مقام سرام مقالة سي ادر لو قيقانو وحنو كور مردونا مركا وغور ريسا ان امام كمسجد كشيخ احمد نور او اسو شاد كي فرتان كقاتي يوليبا عبد الباجد اسو نكتي ستاغن ان معلم كي مساجد كا او جي ان دودي يوليبا عبد الرحمن ركلو فربضان دل يار يار كا يوغ ماشي تاغن ورنتي اد او فرحسن وجودن لغا دريم كرني اد او فرحسن يين ان اركا يين رنتي يوغ تكس مسجد دريا اما تليفون او درسن يا ساحل غودودا ماركي لا تاغي غرونكا تاسو ان مرينايو maalinta britola in halkan noqon doonto meel dadka laga kala celiyo ama maamulka iyagu markay isku dad gaara ay u yeeli doonaan sida jacaylka uu qaban dartid waxaan ku hormariyay markuu wareeyay sheekh axmed nuur oo isagu shaadkii furtaanka qaatay bal sida shucuurtiisa ama isagu maanta ay u tahay iyo markii barnaamijkan la abaabulay waxa markay isagu ka aaminsanaa alxamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa guul weyn ama hambalyo ayaan oran karaa runtii amma waa talaabo runtii hore loo qaaday masajidka Abu Bakar Islamic Center of Washington oo qaybtiisa barkinka aan maanta ku sameeynaa alxamdulillaah in ay dhalinyartu muhiimada ay leedahay kubada kolayga ama basketballka in loo sameeyo caruurta waxaad ogsoon tihiin in ay ciyaar caruurtu jecel yihiin in ay ciyaaraan waana lagama maarmaan wadankan aan joogno inuu qofku helo jimicsi iyo wuxuu maarta ku ciyaaro sidaas darteed inaan u helo meel masaajidkii u dhow muhiimaduna ay tahay in qof kasto halka yimaadaay uu noqdo qof masaajidka ahalkiisa iyo dadkiisa insha Allah ta'ala aan waliba rabo inaan sheego dadka halkan ku ciyaari doona shuruudteeda waxaa ka mid noqon doona in masaajidka salaada ay ku soo tukadaan xilliyada salaada ay yimaadaan xilliga salaada la joojiyo marka waa faa'iido badan runtii waa arin Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nagaarsiiyay fikirkeedii ugu horeeyay iyo maalintii ugu horeysay oo meesha aan ugu tagnay maaragtay dadkii aan ka soo iibinayna aan go'aankeedii agrimeentiga soo galeenay iyo maanta furtaankeed Ilaahayna waafajiyeba waa wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala loogu xamdiyo waxaana la faraxsanahay dadweynaha iyaga dhan oo gaar ahaan dadka da'da yar iyo dhalinyarta aad iyo aad arintan maanta ugu faraxsan bananaguna waxa cabireyna inaan ku faraxsanahay waxaa daawada yar saaxiibayaal aan abaabulka iyo barnaamijkan markii udbaha loo dhigay dad badan ayaa iyagu qudreenayay ama laha garoon basketball ah arimo kale iyo dana kale oo weyn ayaa jiray oo ka muhiimsan hayeeshe in badan oo dadweynaha iyagu kamida wajidooda farxad aan la iyo waliba reen aan la koobi kareen ayaa ka muuqata maanta markii barnaamijka laga jiba gaaray oo laga dhabeeyay markana waxaan ku wareegayaa Sheikh Cabdi Waajid oo isaguna dhinaciga taagan hayeeshe isaguna qabli bax barnaamijkan ka qaatay shaadkiisii ugu horeeyayna isagu aan la gafin oo aan maleynayo waliba isagu inuu mudan yahay in lagu soo daro ciyaaraha tartanka dhici doona haddii ay biidmo ama inuu tiim la yimaado Sheikh Cabdi Waajid بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد ما أنت ومالين إن فرحت إلى سبحانه وتعالى لما أنت كغيب قاتي أما سوء أبا بليبة في ميزان حسنات ما هو يالو المساجد كمركي هوريميل لو عبادة كلية أيو أها هاد لكن وحان جعل الله إن أبدل له ميل إن يعني قيبة فربضان له ميل لو عيارة له ميل داتك أي يعني كوها ساوان أو صلاة هو دي كسوغان له يعني إن مقعي سنتر كأه أو وطو إن عيف فربضان إن أسمينو إن أيان جعل الله ميل عروتي ركا كو عياران أو يدنا إن نظام سينا أسمينو marka arintan waa arin yani talaabo hore loo qaaday weeye dhalinyaradu inay halka isugu yimaadaan masaajidkooda yimaadaan yani waalidkoodna ay la joogaan oo salaadahooda ay jamaacada ku tukadaan faa'iido farabadan ay leedahay marka arintaas dadkii ka soo shaqeeyay iyo intii ka qayb qaadatayba waxa leenahay jazakumullahu khayr masaajidka inaan sii horumarino oo maalba qayb cusub aan ku darno yani waa gool aan leenahay tan waa talaabo yani hore loo qaaday marka jazakumullahu khayr ayaan leeyahay assalaamu alaykum wa taa Sheikh Cabdi Waajid markan waxaan u yareeyaa oortida taagan
ان عياريهان عسلاضي او جي او مقالان رنتي اسوغو ابابولك يوليبا اريمهان ادي ادي اسوغو مركا او قوحلر ان او جي بول مركو قريس ان ويديو ما دام اسوغو هانجر عياريهان عسلاضي بول سيد اسوغو موقتوك قيب غهاد ابو بكرهان يوليبا ما دام اسوغو يهي عياريهان هوريكو بدو عياري جري قيمة انتاليغا يقول لذا هيمانتا يوليبا شعورتي زو سيدايتا بسم الله الرحمن الرحيم صاحبك يا حبيب اد يوم حسن تهي جزاكم الله خير محمد مانت إن تهي مال اد وفرحت بدن ماشي انا سوون نمت هو مسجد كاوي بكر سيال يجرون كنا ان ارنتن اد اي مهم اوت هاي نشاطك اما ان دغدغه سبورتيك اد اي مهم اوت هاي بلشدينا ايادو ما ارغتي حالته حد لو جرو اي كدوان تهي ان دلينتا ودن كان كوكريسا اي مساجد كو سو خرمان ايادو اسلام ماركا با لا دحي كرو maanta waa maalin ma aragtay banooni la ciyaarayo ama basketball isla markaana in laga in kutuba loo akhriyo masaajidka ay ku soo xirmaan marka waa arin aad muhiim u ah insha Allah ta'ala aadna aan ugu faraxsanahay aan uga mahadcelinayno Som TV arintan ay ka qayb qaateen maanta ay naga qayb qaateen farxadan iyo caruurteena iyo waalidinta ka qayb qaadatay insha Allah jazakumullahu khair waxaan ku baraarujinayaa in dhalinta ay aad uga soo qayb qaataan I encourage all the youth around the city to join us here at Abu Bakr inshallah ta'ala and play with us and join with us and pray with us inshallah jazakumullahu khair barakallahu fikum wa taa sidoo kale aan macallimiintii ama dhalinyarada barnaamijkan isku qurux badan loo sameeyay iyagu markaa tarbiyadeenay ama markaa iyagu u taagnaa ayaa isaguna dhinaciga taagan macallin Cusmaan ayaa isaguna weydiinaya maadaama isagu u yahay qaybta ama dadka sida aadka iyagu barnaamijkan u taageeray ama iyagu u soo istaageeyba isla markaana furitaankii maanta isagu taagnaa bal sida isaguna shucuurtiisa ay isaguna ila taa bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa baad waxaan insha Allah ta'ala markii hore ilaahay ma had iska leh inoo hirgeliyay waxaan ku dhahaa garoonka dhismihiisa maanta oo aan arkayna sidaan u joogno xaflada insha Allah ta'ala maadaama meesha basketball ilmaha ay ku dheeleen maanta ay aan ilaahay inoo kamaleeyo subhanahu wa ta'ala oo tan ay tahay guul weyn oo insha Allah ta'ala u soo hoytay dhalinyarta insha Allah ta'ala iyo ciyaalkeena oo masaajid masjid Abu Bakar iyo siyaaro Washington inta ku nool insha Allah ta'ala oo inuu ku soo dhaweynaa waan wax aad loogu farxa waxaan aad ugu hambalyeynaa insha Allah ta'ala dadka ka qayb qaatay الله سبحانه وتعالى ها ugu daro miisaanka xasanadkooda ha u saaro juhdiga weyn ay ku bixiyeen insha Allah ta'ala shucuurta maanta ka muuqata sida gaarkayga iyo qaybta media ha ahaato oo qaybta macallimiintii ee ardaydii iyo wixii dhamaala insha Allah ta'ala dhamaan waynu ku faraxsanahay waynu waxaan u baahneen markasta insha Allah ta'ala tan waynu mid oo bilaawgi insha Allah ta'ala ila waxaan gaari doonaa hadoo la idmo tan iyo mid ka weyn insha Allah ta'ala inaan sameeyno insha Allah ta'ala wajazakumullahu khayran wax lagu farxo waayo ilmaha anaga inoo helaan meel ay ku ciyaaraan ma artay salaadoon ay ku tukadaan quraanka ay ku bartaan insha Allah ta'ala wajazakumullahu khayran intasayna leey wa barakumullahu fiikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa tahay macallimiintii iyo maamulkii inta aanan ka gudu aan ka bixin balaan maxamed qeyr ku wareejiyo isaguna runtii isagu waa director masaajidka wax badan hawsha ka soo qabtay fundraising iyo waliba hawshan isagu si aad markii aanan si hoos u wareystay isagu waa dadkii sida aadka runtii ugu istaagay isla markaana suurta galiyay barnaamijkan inuu maanta qabsoomo waxaad ka risoo bismillaah alxamdulillaah rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi sallam tashakkallahu habeeb aan aad baa wanaagsantahay oo wanaajisay runtii waxaad sheegtay oran mihi aanu nin jamacada ka mid ahay jazakallahu khayran muhiimadda garoonkan maanta loo aasaasayna waxay ahayd inay caruurteenu ka faa'iido wax kale badan oo ku jira ma jiro halkay ka tagi lahaayeen kaniisadaha agteena iyo meelahaas ay ku soo ciyaari lahaayeen salaadaha misgareyn lahaayeen inay ka faa'iidaan baa loogu talagalay runtii projectiguna waa project aad muhiim ugu ah waxaad ka garan kartaa maanta kaliya iyadoon waliba la ogeyn inta durbaareer taagan ee eegaysa insha Allah jazakumullahu khayran intaas aan ku soo gabagabeynayaa assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh waa tahay waqtiga ayaan yarahaya mar haddii aan maamulka iyo macallimiinta wada aragnay waxaan u wareegi doonaa youthka iyo dadka iyagu markaa barnaamijka loo abaabulay oo loo qabtay oo iyaguna rag iyagu markaa abaabulka ama ragga ugu horeeya uu nagala joogo barad Cabdiraxmaan sidee baad u aragtaa Cabdiraxmaan maadaama barnaamijkan maanta la abaabulay rinki la taagay in muddo aan hawshan la sugeeyay sidee bay shucuurtaadu tahay maanta بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم As you can see, we are very happy today. The youth of the Masjid of Abu Bakr are extremely happy and we've been waiting for a basketball court. You know, alhamdulillah, we thank the management of the Masjid for, you know, taking the effort and especially the youth who went and made sure that, you know, this effort was completed in time. Alhamdulillah, this will be a means of
having many youth around in the masjid to pray the salah, to take part in the activities of the masjid. And this will be a means in whereby the youth today, not just playing basketball, but they will be able to take part in all of these type of activities as far as learning Quran, praying salah. So this is something that is needed. And alhamdulillah, for the first time, you know, in the state of Washington, the Masjid Abu Bakr has taken the responsibility of building a masjid specifically to protect the youth and create an environment for them. So we thank the masjid and their support for the youth. Wabillahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Wa taay markana waxa isaguna u yiraaya brother Doddi Dere oo isagu ciyaarayahan kubada kulayga iyo saakarka ciyaaraha magaalada Siyaalan si aad loo yaqaano isla markaana maanta isagu fursad u helay inuu nala joogo ama goobjoog ku haado xafladan furitaanka iyo halka ka dhacday isagu in muddo si aad loo xushmeeyo kubada kulayga wali marka laga hadlayo Soomaaliyan isagu ka soo ciyaaray bal aan wax ka weydiyo sida isaguna maanta ay la tahay ama shucuurtiisu ay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi maanta waa maalin weyn een مرحبا انا كوديرا دو قيمها و سبورت كولي هاي كوريتانكا يوتكا لكن واحد ربعا كلمة كيرا هضو ان واحد مودا وحيابي هي كوفي الجروبين كوميونيتي هذا كالا يردمان ان ببلاش غير سيالا انا نوم كم بدنا هاي المسجد ابو بكر وفلي وانا واحد لو سر دبي وانا واحد ان كفر حسن هاي ان لا هاي اب بيقول ما هنسيه المسجد ابو بكر يدكو حلقه تبع وحن اد يقول لي تين قالينا يا ولالها صوماليات كنا المجال سيالا inay ka soo qayb galaan barnaamijyada noocaan ah ee lagu soo fikirayo caruurteena oo ay contribution noqoto iyo haday talo noqoto oo ay caawiyaan masjidka Mashaa Bakar wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa taydawdiyal wali garoonka aanu dhex taaganahay markana waxaan aan la hadli doonaa aada sida arkaysan ba Abu Bakar oo isagu ah walaal Soomaaliyeed isla markaana dhalinyarada youthka ama masaajidka ku xiran oo sida aad ka barnaamijkan iyagu marka run ahaantii u qudrinayo inuu hirgelo maadaama maanta la suray rinki ama la taagay sidee kula muuqata بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم إن شاء الله to everyone الحمد لله finally we have finished with the court program that we have been waiting for a long time and finally it is up we've been waiting for a court for about 3-4 years right now we've been hustling the money we've been making doing fundraisers we've been doing a lot of stuff just for the court and الحمد لله finally it's accomplished it's done And all we have left, inshallah, is for you guys to come and play with us. That's all I have to say. Jazakallah khair. waataa saaxiibada aanu jecelnahay oo halkaan idin kaga baaqayno waa qaybta dambe ee masjidka Abu Bakr Siddiq oo isugu ku yaala Tacoma Washington oo maanta ay ahayd xafladdiisa furitaanka garoonkiisa basketballka ama kubadda kulayga qoba sidoo yaqaan oo hayashay maanta furitaankiisu ahaa hadaba waxaanu hadeenu nahay Somali TV waxaanu had iyo goor laba qalbkayaga u qaadanaa inaynu bal magaalada Seattle Washington waxyaabaha ka dhacay dacladeeda kala duwan inaynu tusino Soomaalida ku nool dunida dacladeeda kala duwan iyo waliba Soomaalida ku nool magaalada Seattle Washington intaba hadaba anigu ah xabeeb iyo Cabdi Kariim Kalkaal oo barnaamijkan iyo waliba sawirka quruxda badan la isagu idin suurtageliyay runahaanti waxaanu idin ku dhaafi doonaa sida iyo nabadgelyo iyo kulanta dambe waxa isla